sida media oo kale hadii aad nagu cusub tahay subscribe sharo meel kor u daa wararkii u dambeeyay shirka wada tashiga beeraha mudulooda ayaa loogu digayaa birta in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif ay tikaan isla markaasina hay'adda nisa iyo dawladda filla soomaaliya ayaa gabi ahaan isku dayaysa birta inay afka ciidda u geliso in halkaas lagu shirin isla markaasina warar dheeraad ayaa kasoo baxay halka warbaahinta qaar ay sheegaysa in halkaasi dil loogu qorsheeyay maadaama mudulood hadii ay shirin halkaasi ay dhici karto dawladda federaalka soomaaliya in gabi ahaanba siyaasadeeda halkaas loogu yagleelo haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal idin dulmaraya ciidamo kala socda hay-adaha kala socda hay-adaha nisa iyo dawladda federaalka soomaaliya iyo booliiska ayaa waxaa la geeyay caawa hoteelka muqdisho oo lagu magacaabo guest house warar hoose aan helayno waxa ay sheegayaan in maamulka hoteelka lagu amray in haddii hoteelka birita lagu qabto kulanka beesha mudulood lagala noqon doono shartiga ganacsiga isla markaasina gebi ahaanba la laali doono dhanka kale odayaasha beesha mudulood ayaa iyana u diray ergo dhanka dowladda si loo gaarsiiyo fariin ah in haddii loo diido fasaxa hoteelka si ay shirka ugu qabsoodaan ama ugu qabsadaan wixii ka dhasha oo dhibaato ah ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto madaxtooyada qaranka ee filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in halkaasi xataa qorshe dil ah lala damacsan yahay haddii halkaasi ay tagaan in falal amni darro ah halkaasi laga sameeyo dhinaca kale filla soomaaliya oo sirif u dhigaysa shirka birita mudulood ee halkaasi ka dhacayo warar kale warbaahinada qaar ayaa sheegaya wakaaladda wararka ee qaarkood ee soomaalida ah oo xog heshay ayaa madaxtooyada soomaaliya ay diidan tahay in halkaasi uu ka dhaca shir laysugu imaanaya dhaqanka beelaha mudulood islamarkaasina ay kasoo qaybgalayaan sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud haddii ay diidan halkaasi waxaa ka dhici doonta ayaa laleeyahay in madaxdii madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray halkaasi loo diido halkaasi ay dhibaato ku noqon doonto filla soomaaliya sida qorshaha uu yahay shirka ayaa dhacaya birito oo xada waxaana la filayaa inay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta madaxda hore ee culimada culimaaudiinka iyo dad casumaad loo dhigay islamarkaasina siyaasiyiin kale ah taliyaha nabadsugada iyo nisa booliska ayaa loo xil saaray inay ka hortagaan in kahortag ay ku sameeyaan qabsoomidda shirkaasi oo la arko mid dowladda caqabad ay ku noqon doonto islamarkaasina beesha ay mucaaradkeeda qaar ay kasoo horjeedaan islamarkaasina dowladda ay u aragto mid aan halkaasi ku habboonin iminka iskuday ay la doonaya in horumarka odayaasha iyo siyaasiyiinta uu shirkaani ayay laamaha amniga isku dayeen inay kala hadlaan baajinta shirkaasi balse waa uu fashilmay si kastaba ha ahaatee waa la isku biro tumanaya insha allah haddii rabbi qadarina birita ayaa la leeyahay kor iyo hoos waa uu dhacayaa si kastaba ha ahaatee beesha mudulood oo ay madaxdii hore ay ka mid yihiin ayaa isku diyaarinaya in birita halkaasi shirka uu ka dhaco haddii ka wixii war kasoo baxa dib ayaad ka daawan doontaa calasida media fadlan nala joog wasiire laga soo eriyay xafiiska duqa muqdisho iyo khilaaf xooggan oo ka dhashay arrinkaasi kadib markii wasiiradii ay ka afushan jireen arrimo si dadban ah xafiiska muqdisho ee duqa magaalada ayaa iminka dhagaha dhegta dhiigga loo daray islamarkaasina uu yidhi halkani waa maamulka xamun islamarkaasina wasiir lagama maamulo ee meesha ka taga si kastaba ha ahaatee khilaaf xooggan ayaa ka dhex jira wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya uu hogaamiyay ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed finish islamarkaasina saati ka soo eriyay xafiiska duqa muqdisho halkaasina la yidhi halkani waa xafiiska duqa muqdisho ee ma ahan qeybaha xafiisyada wasiirada ayaa la yidhi wasiirada ayaa ka carooday xayiraad laga soo saaray dano badan oo ay ka lahaayeen maamulka gobolka banaadir oo ay ka mid tahay in loo diiday in loo shaqaaleysiiyo dhalinyaro ay wateen si kastaba ahaatee musuq maasuq ayuu kasoo horjeeday cumar finish islamarkaasina shaqaale ayay wateen oo wasiirada ay geynayeen xafiiska duqa muqdisho islamarkaasina waxa uu yidhi halkani ciddaa rabtaan lagama shaqaaleysiinayo laakiin kuwa annaga aan rabno ayaa shaqaaleysiinayna wasiiradana oo si weyn usoo carooday ayaa kasoo laabtay islamarkaasina waxay sheegeen inay dacwo ka fidin doonaan guddoomiye cumar finish guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa si ishortaagay qorshaha muddo soo socday oo ay wasiirada waxay doonaan ka fushan jireen xafiiska gobolka banaadir islamarkaasina waxa uu yidhi maanta wixii ka dambeeya taasi ma dhaciiso maxaa yeele haddii hadda ka hor a waxaad rabtaan ka fushan jirteen iminka waxa uu yidhi aniga ayaa maamula taladiidan ayaa ka soconayso si kastaba ahaatee amarkaasi uu ku joojiyey ayaa inta badan loogu bogaadiyey guddoomiyaha islamarkaasina wasiiradan oo ayagoo wasiiro ah xafiisyadoodana ay ka shaqeeyaan dad garab lagu keenay ayaa waxa ay doonayaan xafiisyada kale oo shaqsiyaadka ka shaqeeya in ayagana ay geeyaan dad garbaha ay ku wataan ama qaraabadooda ah islamarkaasina kusoo ceboba halkaasi
si kastaba ha ahaatee wasiirada ayaa hadda qorsheynaya inay dacwo ka gudbiyaan duqa magaalada muqdisho waxaana soo socda dadaallo lagu dhexgalayo arrintaasi maadaama ay haddii bannaanka usoo baxdo arrintaasi ay fashilmayso cumar finish haddii dacwo laga gudbiyo waxaa hubaal ah inuu soo hor istaagi doono idaacadaha islamarkaasina dhihi doono wasiir heber ayaa xafiiska igu yimid kadibna sheegay in ay doonaan in loo shaqaalaysiiyo dad qaraabadiisaha markii aan diidayna halkaasi ay dacwo i gudbiyeen taasi ayaa la diidayaa inay fadeexad weyn noqoto maadaama wasiirada qayre ay halkaasi joogaan fadeexadaasi la diiday inay kusoo baxaan halkaasina la doonayo in xiisadaasi la damiyo qorshe halis ah oo la doonayo in lagu soo qabqabto sheikh jaakir iyo xaaf ayay dowladda federaalka soomaaliya dejisay khiyaanada dowladda federaalka soomaaliya ay lala rabto xaab iyo sheikh shaakir tallaabadii maanta la qaaday ayaa caddaynaysa islamarkaasina qoorqoor la siiyo awoodda ugu badan ee galmudug si kastaba ha ahaatee sidii lagu soo xirgelin lahay awood ama dhaqaale ayaa iminka laysku dayayaa hase ahaatee ahlusunna waljamaaca oo dhankeedu hubaysan ayaa taasi aqbalaynin marnaba xaaf haddii uu aqbalo lacag u qaato ahlusunna waljamaaca ma aqbali doontaa sida muuqata dowladda soomaaliya ayaa dejisay qorshe cusub oo ay ku qabanayso dhammaan deegaanada galmudug ee si qoorqoor maamulka u noqdo mid awood ahaan isticmaala islamarkaasina gebi ahaanba gacantiisa la hoos keeno sheekh maxamed shaakir ahlusunna waljamaaca u dooratay bilowgii bishan madaxweynaha galmudug iyo xaaf oo gaalkacyo ku sugnaa ayaa waxay markaasi filla soomaaliya rabtaa inay dhabarjebin ku sameyso labaduba islamarkaasina ay midmid min halhal u siibto si kastaba ha ahaatee xaaf ayaa aada u fudisa markaasina wadahadalkiisa ay dhow yihiin maadaama lacag lagu soo xirigeli karo ahlusunna waljamaaca ayaa dhankeeda awooddaasi awood ciidan haysata islamarkaasina aan marnaba aqbalaynin in lacag ay ku qaadato si kastaba ha ahaatee waxaa la doonayaa deegaanada ay maamusho in halkaasi laga soo wada qabsado ciidamada xoogga dalka soomaaliya la geeyo islamarkaasina ahlusunna waljamaaca oo lasoo geliyo kadibna midmid saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qaybta ahlusunna waljamaaca halhal loo soo siibo kadibna ay soo dhiibaan warar soo baxaya maalmo ka hor waxa ay sheegayaa in xaaf dhuuse mareeb laga sugaya hase ahaatee dib u dhac ayaa ku yimid isku soo dhowaanshihii jiray waa uu fashilmay ayaa la yidhi inkastoo dadka ka agdhowaa xaaf ay sheegeen in wadahadallo kale bilowdeen haddana waxaa la isku fahmi waysan yahay lacagta la siinayo isi qoorqoor caleh masaarkiisa oo u tago xilkana u wareejiyo si kastaba ahaatee waxaa macquul ah in madaxweyne xaaf uu lacagtii loo ballanqaaday isla markaasina uu doonayo in marka hore kash loogu keeno si kastaba ha ahaatee hadda ka hor ayay been u sheegay madaxweyne farmaajo khayre islamarkaasina lagu booday lacagihii loo ballanqaaday taasi ayuu markale ka cabsanayaa taliyaha booliska soomaaliya sareeya guuta cabdi xasan xijaar ayaa maanta soo saaray digreeto uu dhammaan deegaanada xorta ah ee galmudug ugu magacaabay taliyayaal cusub oo ciidanka booliiska ah taas ayaa meesha ka saaraysa taas ayaa caddaynaysa in ciidamada xoogga dalka soomaaliya dhammaan qoorqoor la horkeeni doono ee qaybaha galmudug islamarkaasina iminka ayaa taliyaashii hore la bedelay kuwaasi oo laga shekisanaay iminkana la geeyay taliyaal booliis oo hoos tagaya madaxweyne qoorqoor taas ayaa lagu micneeyay in awood ahaan ay dowladda rabto in axmed cabdi qoorqoor loo gacan geliyo galmudug iyo ciidanka dowladda maamulkaasi ay hayaan si kastaba haatee arrinta ayaa laga yaabay inay xiisad kale isku bedesho hase yeeshee ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ahlusunna ay bilowday dib u soo celintii ciidankeedii si ay gurceel dhuusmareeb iyo matabaan ay markii hore haysteen gacantooda kusoo laabato taasi ayaa iyadana ah mid meesha haddii ay samayso ahlusunna waljamaaca isku dhac ciidan oo imaan karo si kastaba ahaatee xiisadaasi ayaa iminka dowladda federaalka soomaaliya ay rabtaa in awoodda u gacan geliso master qoorqoor labadaasina lacag iyo awoodba ay kusoo xirgeliso haddii ay usuuro gasho waaye nabad iyo nolol ayaa cir iyo dhul isku dayaysa in ay isku keento labadaasi qofood ay hoos keento qoorqoor taasi haddii u dhacdo waa ay guulaysteen nabad iyo nolol ayaa sheekh shariif iyo xasan sheekh maxamuud iyo xildhibaan cusub loo si cajiiba uga hadlay safarka madaxweyne farmaajo ee magaalada hargeysa islamarkaasina dhaliil xoogan u jeediyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha uu talada ku wareejiyey ee farmaajo islamarkaasina sheegay xilligii badda si kastaba ahaatee qodobkaasi qodobka dambe ayaan ka dhigi doonaa daawadal hase ahaatee qodobo kale xasaasi ayaa kuwada hadleen xisbiyada oo soo hadlay afkana soo furtay madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo siyaasi kale oo siyaasiyiin kale oo ka wada tirsan madasha xisbiyada qaran oo maanta warbaahinta kala hadlay magaalada muqdisho ayaa si guud uga hadlay arrimaha siyaasadda dalka islamarkaasina aada u dhaliilay madaxweyne farmaajo ugu horeyn madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhaliilay sida ay dowladda u hogaaminayo madaxweyne farmaajo oo u wajahayso wadahadallada ay soo xero gelinta walaalaha gobolka waqooyi ee reer soomaaliland islamarkaasina ay tahay mid si xun loola taliyey farmaajo
xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya gobollada koonfurta iyo waqooyiga soomaaliya ay soo jiidameysay muddo 30 sano ah aysan maanta suuragal ahayn in madaxweyne farmaajo uu saaran diyaarad u wato abiy axmed uu soo xalliyo tabashada somalilan taasina ay macquul ahayn soomaalilan arrinteedu waxay soo taagnayd 30 sano ee dalka burbursanaa waxaa soo kala gaareen inta ay xalli waayeen anigoo wuxuu yidhi anigoo nin kale diyaaraddiisa saaran ayaan tagaa soo xalinaa xaajo suurtagal ah ma ahan taasina cidda madaxweynaha kula talisay garan maayo laakiin la taliyaasha madaxweyne farmaajo ayayba maanta afgaartoodu bannaanka taal oo leh qaa'inul wadan waaye dadka kala gooyeen in la ciqaabo waaye iyo mid yidhaah wixii dadkaasi ku dhacay sax bay ahaayeen maanta dadka madaxweynaha dhinacyada ka fadhiya oo la taliya waa kuwaas ayuu yidhi madaxweynihii talada ku wareejiyey madaxweyne farmaajo si kastaba ahaatee waxa uu ula jeedaa farmaajo kuwa la talinaya ayaaba aaminsan qof kastoo kasoo horjeeda inay yidhaahdaan qaacinul wadan waaye iyo somalilan waa ku fiicneyd ina sidaa loo xasuuqo ayay ula jeedaan ayuu yidhi kuwaas ayaa maanta madaxweyne farmaajo la taliyaal ah garbihiisan fadhiyo